dadka maanta qabiilka ku doodaya inta ugu badanina waa nin siyaasi ah oo manfaciisa doonaya ama 4.5 ha ku qaybiyaan ama 9.8 ha ku qaybiyaan waa niman siyaasiyiina kuwa la leeyahay afar madax baa la idinka dhigay reerka cidi wax kama soo weydiiso ma jira مثلا soo 4.5 ma maqashaan meel la leeyahay daarad intuu meel fadhiisto hashiro oo dabeetana duqeydii daaradooso miyaa jira tobanka meesha jooga siyaasiyiinta ah ayun baa faraday ka saxeexda oo dabeetana ku shaabadaysta idan aniga aragtidaan arkaya waxa weeyaan institution-kan laftiisa burburay siday u burburay institutionskii kale waddanka u lahaa idan ummadda Soomaaliyeed waa ummad duntay hadda iyo dan idinka ma diidani in mararka qaarkood qalad loo isticmaali jiray oo reer dhalinyaradii intay xoolo doonaan ama idhaahaan guursano xoolo haday hore waayaan inaan reer hebel aan ku duulo oo inta reer hebel lagu duulo geelooda la qaado habla laga bixiyo dabeetana ma dhici jirtay laakiin xawaadith bay heetirsan mushkiladda hadda taala waxay tahay qabiilku markuu qabiil sidan u jira uu yahay meel buu deganaa oo uu lahaa oo talis iyo maamul ka jira uu ahaa oo uu ku xoog badnaayo joogay haddaad dhulka isugu darto haddaba maxaa soo baxaya tala halkan Johannesburg baa joogtaa Johannesburg waxay isugu timaadeen intii qabiile Soomaaliyeed qabiil Soomaaliyeed oo kasta dhul gaaraya meel gaaraya dad gaar buu lahaa oo deganaa halkan waa isugu timaadeen dhul gaar ma kala leehidin meel gaar ma kala leehidin saydan wada noolaan karaysaan hadda waxa u baahan tahay inaad si community u noolaataan bulsho isku xidhan waayo imika idinka isku dana intiina halkan joogta ayaa isku dana oo isku masaalixa oo isku wax rajaynaya oo isku cabsiya oo isku dhib ah oo mushkilada wada haysato walidalik haddii institutionadeennii hore ay dumeen ee Soomaaliya ka jiray waxa bedelay wuxuu noqday fawdadu waa anarchism waa philosophy rag rumaysanaayeen filosofiyada qaar baa jira rumaysan dawladnimadu inay culays bini aadamka la saaray tahay xorriyadda la iska qaaday tahay inay waxa siistay waa philosophy sidiisa u taagan oo anarchism theory la yiraahdo anarchy yaan cid qaanuun dejisaa jirin yaan cid kala dambaysaa jirin qof waliba xor ha ahaado alxurriya almutlaqa waxay yiraahdaan Soomaaliya maanta waa anarchism inteeda badani waa philosophy of anarchism la qabiil baan xukumin ولا أخلاق بان حكمين ولا الدين بان حكمين ولا قرن بان حكمين ولا وحبط وحول بميل بالس كدقي وحول بحير يا قانون يوحوا لها ميل بالا دقي إذا وانركيسم وضد فوضوية فوضوية إنما ده واحد نكرد حلا مركها حتى الدنيا الدبادة ده هدات تكتو نظام كشرين بربريساون بالديارات هذا هو النظام مودد يعني ما دام إن فوضك وسكريت هاي وهتربطنا فوضتها هاي يعني ويرونيك الصومالي جيتوه waxaan moodaa inuu isagu heshiis leeyahay inuu andimada iyo nidaamka iyo bini'aadamku soo kala dambeeyo systemku dhigtay inuu baabi'iyo dumiyo bada laaluush ku dumisaan bada daaqada dambe ka soo gashaan wax kasto sharciyo wadanku dhigto xagga kale uga boodaan waxa dhici weyday markaa in community yar inay yeelan kartaan Europe iyo North America soo arkay iyo Australia iyo New Zealand iyo dhulka Soomaaliya oo qaxdo dhan iyo Afrika ba community-ga Soomaaligu kama badna ninku shandadu sito 200 oo community oo 200 shandadod ku jira waa shandadan waraaqa ku jira wax kale oo ka dambeeya ma jiraan iyo saddex meel kula shiro way hatta aqli duwalka reer galbeedku mesela community-gu tiraday wax ku siiyaan waxbay way caawiyaan as community bay dawladdu ula dhaqantaa wax siisa afar ba inta meel isku xidhay oo magacyo beenbeen qoratay ayuu shandad sitaa community baanu nahay dad yaro 10 kun oo meel degan baad arkaysaa kun community leh way afar nin oo kastaba bahal yar bay sameeyeen oo community waxaan halkii ku soo koobaya waxa weeyaan qabiiladu ama qabiilku nidaamkii jiray ahaa wuu dumay inan yar baa ka haysataan oo marmarka qaarkood la isku caawiyo
iyo inuu la isku fasaadiyo labadaba waxaan idin leeyahay war waxyaabahaasi ka xorooba oo kora oo haddaad xataa qabiilkii ka fakerayso war tolkaa naar buu ku socdaa say janno u geli lahaayeen ka faker wax ka fakray ma leedin tolkii inuu naar ka badbaadiyo ilaahay nabiga wuxuu ku yidhi waandir cashiirataka alaqrabiin tolkaa waxay ahayd siduu naar uga badbaadi lahaa ma aha tolkaa siduu reer hebel uga xoog badnaan lahaayo kuraasida uga qaadi lahaa waxba adiga aakhira ku tari mayso tolkaana waxba tari mayso 20 wasiir Soomaali yeelanayso haddii 20 kaba hal reer la siiyo reerkaas waxba kama noqonayo dhargina maayaan way 20 nin ba qaadanaya reerku ma waxba helaya waxba heli maayo idan waxaan idin leeyahay kow war tolkiin naar ka badbaadiya tolkiin jahli ka badbaadiya tolkiin aqoon darro ka badbaadiya war waxtar samaaha noqdo qabiilkaad rumaysantahay ama qabiilkaad ka tirsan tahay qof positive oo waxtar noqo laakiin haddaad qabiilkaba u haysato reerka idinku xigoon in allaysaan oo wax dhintaan reerka idinku xiga markaa istishaan qabiil Soomaaliyeed oo madhay ma maqasho inaynu istilaynay Soomaaliyeed jirtay oo istilaysay Soomaaliya reer madhay miyaa maqasheen ma jiro waxa jira uun marka reerkan 10 ka dhinto sanadkan reerkan baa 30 ka dhimata laakiin ka dambuun baa reerkan reer kale helaayo 30 ka dilaan kana 10 ka dhintaan weligeena ma inaan badan waayo wasgaabinaynayo hadda adigu kan maanta ka xoog badato 10 ka disho ama 30 ka disho mid kaluun baa ilaahay kugu itixaamaya wakadalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'da mid kaluun baa ilaahay adna kugu itixaamaya aadna ku yaraynaya marka aniga kelmadaydu waxay tahay institutionkii qabiilka la odhan jiray wuu dumay ee Soomaaliyeed idinku waxa u baahan tihiin marka halkan joogtaan as community inay u jirtaan oo idinka wax iskaga keen xidhan yihiin Soomaalidu markay aqalga isticmaasho waxay odhan jireen oday ab ka dhow yani waa community-ga waxa uu dantaabo ka warramaya marka ay wada degan oo qola isku qabiiltiin oo de gobol kala degan waxa laga yaabaa ka colaada ma wadaagtaan nabadda ma wadaagtaan daaqa ma wadaagtaan kana kala yara qabiilka tiina gobolka wada degantiina ama meesha badana badan idinka dhaxeeya hadii oday ab ka dhow markay halkan joogtaan idinka badana idinka dhaxeeya waxa u baahan tahay inaad si fiican u fakartaan oo ah dantiina halka kan sida wada qabsan lahaydeen midna inaad barataan qofka adigoo wax ku kala gadisantiin inaad wax wada yeelan kartaan ma jiro bini aadam koobiisu wada hal qof oo wada qura aragtida Soomaaliga waxa weeyaan haddaydan aniga ii wada ekayn waynu kala wada tagaynaa macquul ma bashar baynu layma wada ekaan karo laakiin waxa weeyaan dantaan wada ilaashano dan baa inaga wada dhaxaysa dadkiina kan community noqda dad wada noqda Soomaaliyana haddaydan wax khayr la ku kordhinaynin ilaaba kulli qaxoontaatiino dib ugu noqon maysaan taana hubee haddaydan khayr ku kordhinaynin ilaaba haddii laydin waraystana warka nin waliba hayaa waa kii reerkooda wararka reeraana ma taqaanin nin walo Soomaaliyeed reerkiina bal wixii uu ku sheegay dib u warayso weligaa lagaagama sheekaynin odayga Soomaaliyeed reerkiina markuu warramayo inta badan laguma sheegin goob reerkiina uu ku jabay waxa lagaaga sheekeeyay intii reerkiinu reeraha kale u dili jiray marka nin waliba wuxuu soo haystaa reerkooda inuu reeraha kale leeyin jiray weligiiba waayo goobihii la dhigay lagama sheekeeyo waxa kaloo cagsiga ah reer walo Soomaaliyeed inta badan kama sheekeeyaan reeraha kale markay dulminayaan waxay ka sheekeeyaan wixii dulmi iyaga ku dhacay dib loo geystay nimankaas bari say noo galeen nimanka waxa sameeyay idan nin walo Soomaaliyeed halkan fadhiya wuxuu rubaysay reerkooda in la dulmiyo Soomaalida kala dulmiday nin isla reerkiina wax dulmiyay uu yari welina warku helaa telefoonku diraa warku helaa waa laba la inaga dilay shana dishan lagu sheegi maayo weliga shankiinu dileen abidkaaba maqlimaysid waxa laga yaabaa halkan inaad mid ka maqasho leeyo qola idinka aba mid naga dilay laakiin reerkiinu ku soo sheegi maayo inta badan se waxa lagu sheegayaa marka afar reerkiina la dilo marka weliga wada caraysanaysaa oo in reerkoodii la laayaatay waxaan idin kula talinayaa
warbulsho kala u timaadeen iyo ummad kale oo 30 milyan oo South African rabtaan inay wax la qaybsataan waxaana tiin 30,000 iyo wax la mid ah sida la sheegay ama 70,000 iyo wax la mid ah waa kunkiiba milyan buu wax la qaybsanaya kun qof oo raba inay milyan wax la boobaan wax la qaybsadaan oo haddana aan mid kala soconin suurtagal maaha kelmadeeda markaa waxaan ku soo koobayaa wixii dan idinku jirto raaca ilaahayna ka baqa assalaamu calaykum